madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay sida dalkiisa uga go'an tahay in xuduudihiisa uga difaaco shisheeye kasta oo soo farageliya. Waxa uu digniin u jeediyay xoogaa uusan magacaabin oo uu sheegay inaysan xushmeynayn madaxbannaanida dhuleed ee dalka Kenya. Hadalkan oo uu jeediyay mar uu booqday kaynta Boni oo ku taala deegaanka Lamu una dhow xuduudda ay Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid ah dhulka Kenya, cidna kama aqbalayno inay sheegato lahaanshaha qayb ka mid ah dhulkeena. Sida aan u xushmeyno xuduudaha dalalka kale, ayaan sidoo kale ka filaynaa in xuduudaheena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayaa yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Hadalkiisa ayaa loo fasiray fariin uu dirayo dalka Soomaaliya oo uu muran dhanka badda kala dhexeeyo dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabad jecel, isla markaana Uhuru Kenyatta ayaa xuseen dalka Kenya ay tahay dal nabad jecel, isla markaana ay doonayso in ay nabad ku noolaato dalalka dariska, ayna ka qayb qaadatay hawlaha nabadaynta looga raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ka dhexeeya muran dhanka badda oo muddo dheer soo jiitamayay. Xiriirka labada dal ayaa gaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay inay kala qaataan safaaradaha, balse dhowaan ayaa labada dal ku heshiiyeen in safaaradaha dib loo furo, isla markaana safiirada laysu celiyo. Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, gaar ahaan Jubbaland, taasoo iibinisay xukuumadda Nairobi. Kenya ayaa waxa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka qayb ah kuwa midowga Afrika ee AMISOM. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 €. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.